markana aynu eegno ciyaaraha Euro iyo caawa England ayaa laga sugayaa gool waana ciyaarta hadda socoto aad xiiso u leh gaar ahaan kulankan lagu kala haro wuxuu ahaa kii ugu weynaa ilaa iyo 1966-kii ee dhexmara labada dal xayiraadda fayraska corona ayaana loo debciyey waxaana garoonka loo ogolaaday in ay galaan 40,000 oo taageerayaal ah kulan caynkan oo kale ah England weligeed hal mar ayay ka soo gudubtay haddana ciyaarta toos ayay u socotaa waxaana xarunta wararka fadhiya oo si gaar ah maanta dhan isha ugu haya ciyaartan maxamed axmed deysane deysane inkastoo weli ciyaarta ay socoto oo la sugayo natiijadeeda welina dad badan gaar ahaan reer England wax badanna magaaladan ay isbedeshay jarmalka bal ciyaartan jarmal iyo England noo qiimeeba runtii waa ciyaar aad iyo aad la sugay oo waa 16-kii ayay joogaan oo ciddii laga saara ayaa la sugayaa waana laba koox oo waaweyn oo yurub laga yaqaano aad iyo aadna iskugu aad iyo aad iskaga soo horjeeda laakiin ciyaarta marka ay bilaabatay waxaa u malaysaa 10-kii daqiiqo ugu horreysay jarmalka aad iyo aad inuu fiicnaay oo inta badan kubadda haysta laakiin wixii ka dambeeyey waxaa u malaysaa ingiriiska inay soo kaceen xulka ingiriiska oo isbeddel weyn ay sameeyeen fursaddii ugu fiicnaad qaybtii hore vana ayaa helay laakiin goolhayaha robinson ayaa ka badbaadiyey markii ciyaarta dhammaan rabtana ciyaartooyga weyn dhalinyaha weyn ee ingiriiska harry kane ayaa lafsa-aantiisa asna fursad helay taasoo u suurtageli weysay xisashadii oo celinayay ayaa kubadda ka dheeraysay difaacii jarmalka ayaana kubaddii iska bixiyey markii laysku soo naqdana waxaa u malaysaa ingiriiska cabsidii inay ka baxday oo inta badan ay afkoor ku qabanayaan oo jarmalka hadda xaaladiisa oo aad iyo aad u fiicneen oo dafdaftii hore uu la soo galay aysan meesha jirin oo cayaarta aad iyo aad hadda ay u soo adkaatay waa tahay deysane 3 jeer ayay ciyaareen ciyaarihii soo dhex maray ingiriiska iyo jarmalka markaad dib u fiiriso awooddii ingiriiska siday ahayd wixii dhacay iyo hadda bal isbarbardhig kooban ma noo samayn kartaa taasna may sida aan la socono jarmalku waa waddan taariikh kule kubadda cagta ingiriiska laakiin sidii 1966 soo u qaaday kadib ma qaadeen cayaaraha adduunka yurubna muddooyin badan ma qaadeen mar walba oo horumar ku socdaba jarmalka ayaa ka hor yimaado istaajiye haddana maanta meeshii maraysaa oo tii 16-kii ciddii usoo bixi lahayd ayaa la rabaa laakiin jarmalka naftigiisa awooddii hore lagu yaqiinay ma jirto ingiriiskana dhalinyar yaro aad u fiican ayay wataan oo aa u malaysa hadda weli dhexda aad iyo aad inay u kontroolayaan oo dhexda jarmalka markii hore uu ku xooganaay laakiin hadda waxaa u malaysaa Declan Rice iyo Calvin Phillip inay aad iyo aad u shaqeynayaan khaasatan difaaca oo gadaal ka dhigay 3 oo Walker iyo Harry Maguire iyo John Stone aad iyo aad inay u shaqeynayaan oo aa u malayso inay Varna aad iyo aad uun u dhaqaaqi la'ayaa adaysana inkastoo ciyaarta weli socoto aan hadda natiijo hayn haddana magaalada London aad ayay xaaladeed isu bedeshay marka ciyaartan la fiiriyo calaamaha guryaha qaar lagu xiray waxyaabo badana dhacay bal taana iyada maxaad soo aragtay maanta runtii waa wax oo aan la socono waddanka ingiriiska markuu dheelay khaasatan jarmalka uu la dheelay waxaa u malaysaa ilaa 43,000 in loo ogolaaday inay Wembley Stadium ay gasho guryaha calanka in lagu dhejiyey dadkan marka waxaa u malaysaa dad qarankooda ama waddaniyadda aada ugu weyn tahay iyo xifaalta ka weyn oo ka dhexeeyo labadan waddan oo ay rabaan mar walba in markay horumar ku socdaanba inuu jarmalka hortaagaan oo reebo arrintaas ay rabaan maanta inay meel saaraan laakiin dadaal weyn ayaa ka xigo haddana sidii ciyaartu u muuqato waxaa u malaysaa ingiriiska inay u egyihiin koox badi karta khaasatan Sterling iyo wiilka kaloo yaro Saka oo Arsenal u dheel inay aad aad u shaqeen laakiin waxaa u malaysaa Harry Kane dhaqaaqiisa inuu aad iyo aad u yaryahay guurtoogashadiisa iyo kubataabashadiisana aad iyo aad inay u yartaa waa tahay deysane inta aan ku jirno barnaamijkeena natiijada waan la socodsiinaynaa dadweynaha xitaa haddaan ka baxno boggeenna iyo barteenna baraheena social media ayayna kala soconayaan dadweynaha balse aan u gudubno ciyaarihii kale ee xalay dhacay deysane maxaa ugu weynaa xalay waxa dhaca horta ciyaar yaabla ayaa dhaca uma umalaynaya maanta inay dhacayaan ciyaarahaasoo kale waxaan la soconnaa in Faransa laga saaray oo waddan aan loo malaynayn isvisar ay ka saartay oo ciyaar yaable 3-3 ay ku dhammaatay rigoorayaal laysal gaar rigooradii Mbembe oo ciyaartooyga adduunyada maanta ugu qaalisan inuu rigooradii uu cunay wax la yaab leh ayaa dhacay Pogba laftigiisa si aad iyo aad u ciyaaray gool aad qurux badanna wuu dheelay mana u qalmin Pogba inuu guuldarro la tago laakiin guuldarro ayaa la biday dhanka kale Spain oo 3 gool la hormartay Croatia 3-3 ka dhigtay laakiin waxaa u malaysaa markii saacadaha dheerka lagu daray inay Spain
ay la wareegtay ee ciyaar aad aad u qurux badan ay soo bandhigtay ciyaarihii Barcelona lagu yaqiinay oo si xara kale ay ku badisay ay shan gool ay ku badisay ciyaartii horena shan ku soo batay damaan shan ay ku soo badisay marka labadaas kooxba waxaa u malaysaa inay guul la yaab leh keeneen xalana waxaan qabaa ciyaartii ugu fiicnaad ee ciyaaraha Yurub inay dhacday marka ciyaartaasoo kale ma u malaynayay inay maanta ay dhacayso daysan adoo wixii xalay dhacay maskaxda ku haya haddana daawanaya yaa la saadaalinaya ciyaarahan inay qaadaan sida aan filaynay Faransiiska aan saadaalinaynay waaba meesha waaba ka baxeenbo labadan koox laftigooda Jarmalka waa la saadaalinaya Ingiriiska laftigooda waa han weyihiin inkastoo ciyaarta finalka iyo semifinalka un beri lagu qaaday marka hadday Jarmalka iska saaraan waxaan u malaysaa hadda inay furan tahay Belgium keliya ayaa koox maanta la dhihi karo way u qalantaa inay qaado ciyaartooy aad iyo aad u fiican haysato Denmark iyaga ma la dhayalsan karaa waxa ay qabanayaan iyagana way ka mid yihiin kuwa kooxaha kulkulul Denmark horta daa fiirisa labada ciyaar ugu horreysay waa laga adkaaday iyadoo laga adkaaday haddana afartan mar ay goolka ay toogteen labadaas koox ay la soo dheeleen marka Denmark koox la dhayalsan kara maa waana koox wada shaqeyn iyo dadaal ku dhisan oo aad iyo aad u adag oo kooxdii ka hortimaada aan si sahla ku qaadanayn saddexdooda dhibcood aad baad u mahadsantahay Maxamed Axmed Deysana oo xarunta wararka fadhiya